madaxa xukuumadda galmudug sheekh maxamed shaakir cali xasan ayaa magaalada duusemareeb ku soo dhaweeyey madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo waxaana safarkiisa ku heliyey madaxweynaha galmudug axmed ducaale geela xaaf maxamed cabdi waare oo horey magaalada maanta lagu soo dhaweeyey duqa muqdisho taadib cabdi maxamed ayaa waxaa laga soo gelbiyey deegaanka mareebolo qiyaasii 30 kilomitir u jira magaalada duusemareeb ee caasimadda galmudug. Soo dhaweynta oo aan loo kalaarin oo ay qeyb ka ahaayeen ciidamada maamulka galmudug ayaa madaxweynaha waxay ku soo dhaweeyeen magaalada duusemareeb ee caasimadda galmudug. Soo dhaweynta madaxweynaha waxaa sidoo kale barbar socotay qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo ka kala yimid magaalooyin dhowr ah oo dhaca bartamaha Soomaaliya. Soo dhaweynta kadib, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wafdiga isaga la socda ayaa socod ku maray bartamaha magaalada, halkaas oo ay safnaayeen kumanaan ka mid ah shacabka magaalada Duusemareeb. Waxaana madaxweynaha ay u lulayeen caleemo qoyan, waxayna ku qaylinayaal ku dhagay ay ka mid ahaayeen kusoo dhawow caasimada galmudug ee Duusemareeb. Soo dhaweynta kadib, waxaa madaxweynaha salaanta qaranka u saaray ciidamada maamulka galmudug iyo weliba sidoo kale kooxda baanbeyda qaranka. Madaxa xukuumadda galmudug sheekh maxamed shaakir cali xasan ayaana kusoo dhaweeyey magaalada duusemareeb wufuudda kala duwan ee maanta timida ugu horreeya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya. Waxaana kadib mikrofonka qaatay madaxweynaha galmudug axmed ducaale geela xaaf, isagoona kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowladda federaalka ee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo, isna sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay soo dhaweynta maanta uu kula kulmay magaalada duusemareeb. waxaa la sii gu yeelan maanta muraasabad dan ee aysan u falahaa in bulshada qaybaheedii kala gedisnaa inaan ku soo dhaweyno madaxweyne farmaajo. waxaan leenahay madaxweyne soonkwaaw, shacabkaagii weeye ku sugayay markii ay u dabaaldegeen madaxtinimadaadii kadib, maantana kula qaybsanahay fadliga. waxaan rajaynayaa hadalkeennu wuxuu noqon doonaa dib, laakiin kelimadaada qaaliga ah ee waktigan aan u taagannaho shacabka uu sugayo yaan dhammaanteen dhagaha ku dhulanaynaa. halkan waa duusemareeb, waa caasimadii, waa midka aan ku taabaynay, waa kilomitrada badan oo ruska lagu soo soconay. madaxweyne waa baan aragnaa duusemareeb caasimadii galmudug oo runtii aan hubo inay tahay munaasabad qaal iyo aali caali ah, waxaana marnaba siday amarna u soo hoyeysa soo horay ka fajirin dabarta sida halkaa loogu soo baasa naloo soo dhaweeyey kulligii waa la soo dhaweeyey aadiaadaasi u talaali codka ka qayb qaadatay soo dhaweynta sheekh masaajid iyo ragga xilka jooga iyo jeneraal galaad iyo ragga ka duwaneeyeyiaaxiita aad iyo aad baan u mahadsan tihiin. subaxdii hore ilaa haddana taagan tihiin si aad loo soo dhaweysaan. xaqiiqatan aad iyo aad ugu faraxsan nahay. hadal waa loo dambeeyaa, laakiin waxay ka tusumaysaa soo dhaweynta wanaagga badan oo diiran waxay ka tusumaysaa soomaalinimadeenna, waxay ka tusumaysaa sidaa soomaali iyo midnimadeeda aad usoo dhaweyseen oo dibaaad uga shaqayseen oo magaaladana aad ku nabadayseen ayay ka turjumaysaa, iyo sidaad u jeceshihiin madaxdiinna qaranka iyo madaxdiina galmudug sa u jeceshihiin soo dhaweyntan, taasay ka turjumaysaa walaalayaal.
إن شاء الله سوف يراد وكلا وقادرنا لكن ما تعمل هذا السلام مرحبو يشعر دوين آزي آزي ينفو مدن لنا مركلو مدن هذا ما تجدين safar ka madaxweynaha oo gambalyeey ay ku soo aaday magaalada Dhuusamareeb ay dadka reer Dhuusamareeb u dareemayeen inay aad ugu qanacsan yihiin inay sugaan madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya gobolka Hoose ee Soomaali Cable Dhuusamareeb